ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa dhowaan ugu <coughs> baaqay muwaadiniinta dalkiisu in ay bartaan luuqadda carabiga taasoo uu sheegay inuu dalban doono in lagu dhigo dugsiyada dowladda itoobiya isagoo dhanka kalena rajo ka muujiyey in etoobiya ay ku biirto ururka jaamacadda carabta ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in itoobiya ay ka faa'iidi doonto ku biiridda ururkaasi jaamacadda carabta ra-iisul wasaareha itoobiya abe axmed ayaa intii uu ku guda jiray kunan ula qaatay madaxda golaha sare arrimaha islaamka ee itoobiya waxa uu yidhi in muslimiinta itoobiya laga dhigo inay yihiin muwaadiniinta dabaqadda labaad waa arin duugowday oo aan suurtagal ahayn isagoo carabka ku adkay in dowladdiisu ay u aragto dhammaan dadka itoobiyaanka inay yihiin muwaadiniin leh xuquuq siman oo aanay kala sarrayn wuxu aanuu sheegay in waajibaadkooda aan loo egeyn kolba diinta eistan balse ay yihiin dad muwaadiniinoo siman waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku sii socoto waddadii dib uhabeynta ee dowladda cilmaaniga ah iyadoo diimaha oo dhan ay suu mid yihiin islamarkaana siinaysa xuquuqdooda aan kala saarayn waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay quusan tahay kulaha sare arrimaha islaamka islamarkaana ogolaatay furitaanka bangiyada islaamiga ah iyagooo u tixgelinaya inay tahay xuquuq ay leeyihiin bulshada muslimiinta ee etoobiya ku nool mana aha buu yidhi inay noqoto inloogu mahad celiyo itoobiya ayaa kawdiijona wari heshiisi afgarad la gashay jamhuuriyadda somalilan kaasoo ka dhigaya in si dhig milatari laga kiray itoobiya halka itiobiyan ay aqoonsii ugu baddelaysa somalilan dowladda soomaaliya ayaa arrintaasi u aragtay heshiiska somalilan iyo etoobia dhexmaray inay tahay mid sharci daraa iyadoo u aqoonsa somalilanda tahay qayb kamid a soomaaliya waxayna ku tilmaameen heshiiskaasi inuu yahay mid sharcidaraa arintan ayaa sidoo kale xiisad siyaasadeed ka abuurtay bariga africa saxiixa heshiiska saafgarad ee dhexmaray somalilan iyo etoobia kadib hogaamiyaasha gobolka iyo wakiilada ka socda ayaa booqasho iyo wadaxaajood ku tegay qaar kamida dalalka gobolka iyo kuwo ka baxsan hasehatesomlilamarwa somaaliya waxay u sheegtaa in aanay ahayn dal ka mid ah balse somaaliya hay tahay dal madax bannaan dal madax bannaan oo xaq u leh inuu heshiisyo caalamiga la galo dowladaha ay jaarka yihiin